waxa leenahay ninka laga doortay dhulka garowe waxaa leenahay waxaad ku dayataa madaxweyne hore farole soomaalidu maanta meel ay joogto nabad bay u baahan tahay deris wanaag baa lagaa baahan yahay labadaada gobol iyo barkaaga hagaajiso intuu farole hagaajiyey raggii ka horeeyey samee waddadii cabdi cabdiweligaas ha raacin lanno adu waxay kinin ma qaadatid waad miyaayaysa waxaan filayaa inaad adugu ka fiicnaaso miyir qabtid waxaan leenaha annagu waa soo dhoweynayna wax badan baa laga wada shaqayn karaa soomaaliya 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 maanta u baahan magaransaahay in gacan la siiyo u baahan roolkeeda waanu ka ciyaarinay insha allahu tacaala ina waa jaarkeeda nabad noqoto waanu ka ciyaarinay magacii soomaaliya waa biiyeen soomaaliya caarkeeni dibaddu yaalla dagaalada maalinkasa lala dhacaya ummadda soomaaliyeed oo leeyahy waxaa la dilayaa shabaab marmar sidaa loo helay soomaaliya dhulkeedii la boobo waa ogtiin baddii waxaa ka dhacaya baddii china la siiyey yuyamajuujkii la sheegi jiray ayaalay gurta kaluunkii soomaalida waa qolada waa xaraash bay u taagantay qolada meeshaad haysata taasaasaan leeyahay nabad baan doonahay waxaana garow waxa leenahay dhulka tuulooyinkii way hagaajisateen magaalooyin baa ka dhigteen igawaan garow la istaagi jiray maanta waa magaalo waa caasimad waad ku boorinna rag baatiin iyo dumar fiican baatiin samaysta